كوحدة كوحيار سيمك على أسلوبته بطاطن بأمي قل منين إني هالك سو قاعدة نتيجة هاف كهرة لدلي لبي إبر بالغ نصطي هاف كده بالوريجي هل كل جس يقول يني وح كيران والله سيس دحي برع لوجد بنقرات تبرع وح قبل جودي كرمنه برع بقول شر بفعل كده شو هبتي أو تلو وانا كان منهن منهن أسلوبته أسلوبته مش تشل تشل ما هي ما الحرق بأوبر تاني كبد بالعيار يا برع ما أنت اللي بيقول لا يا ريان تاجر يا شو جديد اللي يهيم بس أوك حيستين مركز سوولي بد شخ لو حنبي ما أنت هرين وحكا برتان بهرتا هيد اسمه ما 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 نقول واحد أرنسا خلاف في مجال الكتري أيوة على السكر يهال كاسة كبيرة حبس عمينه هال كاسة كود دقيق نبدي ذلك يوم بعد داود جالس مع غر أرجو أنا سمع حد كسر دوان تاف فلقين توركا بين ميو سي بي تي في وحنا عاوا فلقين تينا كسر قادم دونا عيار حيسية حماس له وقلب صدح مرتيكو ها كوك العيار يمجع دولة دوسي مجال هذا برعه يكوه ذا كعيار سي مجع عيدن كاس دوبتا سومالي لان برعه تطبيق طبعا سنو ما أنا حنا كوب بلسه galabta waxay hanatay koobka waxana koobkaasi laga dajiyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee hadda barbarkayga waxa taagan Nasir Colombia oo kamida bahda CBA TV Nasir Warren oo soo dhaweynaya ee Burco maanta maxaa halkan keenay ayaa isku dhon kara ee horta aan ka qaaday ee waa maatsan tahay ee markan eegno ee ciyaarihii galabta ay soo gabagabomay horta koobkii Burco lama geeyninay barbar dhaxeela laakiin koobkii Burco hanatay marka geyntuna waxay noqonaysaa in caawo gudaan iyo Brito la geeyaan kulliba ki shay sameeyaan baa laakiin koobkii Burco qaatay ee marka laga hadlaayo ee ciyaartii maanta dhacday ee natiijada ay soo qaadno saddex iyo ibir ku dhamaatay ee kooxda ku ciyaarsay magaca asluubta bataatan buu umay qilmeenin in halka soo gaadaan sabab waxaan kubadu final ba ciyaartu ahay way haday final tahay saddex gool laga dhaliyo waliba half ka hore la dilay natiijada half ka hore la dilay laba iyo bar baa lagu nastay half ka dambe la wareegay halkii laga sugeeyay inay wax keenaan waa loo sii saddexay waliba ma garanayno cid ciyaaraha ee daawata way jirtay koob saddex iyo ibar la isku kal qaaday hal iyo ibar waa la eegay laba iyo hal waa la eegay laba iyo record yar waa la eegay Burco ee ay Chelsea way braysay siyaasi kuna badgelisay macnihii inaanay meesha kubadu soo diyaar garoobin kooxahi u qalmaayay in final ciyaaraan in maaliyado kaliya dawladda hoose hargeysa ay ahaayeen ayaa aya meesha ka maqnaa laakiin Burco waxay awooddeeda halkan ku soo gaadhay markaan u soo Baytul Qadiis Baytul Qasiid ka imaado Burco awooddeeda iyo isku tiirsanaan iyo isku dhafnaan ayaa halkan ku soo gaadhay ee Nasro maxay ka dhigantahay maanta in Burco koobkii horyaalka horyaalada Soomaaliland ay hanato iyadoo Burco 17 sano ay abaar koob la'aan ka jirin okay waa mahadsan tahay waa su'aal muhiim ah dadku dhan ma isweydiinaya Burco laba waxba laga baran karaa Burco horta qabiilada lagu xamin jiray inaguna hadee waa lagu xamin jiray korban maanta oo qaadayna Burco ciyaartigood markii hargeysay yimaadaan ama meelaha kale yimaadaan iyaga gelinka horii gelinka daba loo kala kala celin jiray looma gar qaadistay la jiray dambe way istiri jiray xadhig baa lagu wada jiray hortaas waa mid waliba qabyaalada Burco horta maanta isku duubnay maanta way iska maydho isku duubnida ina wax lagu yahay ayay dadka tustay horta si fiican waa qodob waa talabaad Burco kubada cagta in hibo u leedahay ba dadka tustay ma dhicin koob final ah oo saddex iyo ibir lagu qaado way adag tahay dadka ciyaaraha daawadaana way taana way iga markaad kici doonaan teeda kale Burco iyadu maanta waxay kaloo ay dadka tustay kooxihii meesha ka ciyaaraya oo dhan inay ka ciyaartay wanaagsan tahay sababtoo ah afarta inana difaac ah iyo ninka sigiska ah iyo ninka goolwada ah saddexda lixda qof marka la isku daro shaxda ku ciyaarayaan horta waxay afar saddex saddex afarta marka la isku daro afarta difaac ah iyo ninka sigiska ah iyo goolwadaha lixda qof waxay ahaayeen boqolkiiba boqol dad isku kalsoon oo kubadooda isla haysta agtooda kalsoon sidoo kale ninka sideeda ah wuxuu ku xisaabtamayay oo uu la haystay inuu kubadu cagta ku hayo inuu u tuuri karo sabanka iyo il labanka iyo ninka sagaalka sababtoo ah way dheereynayeen halka ay asluubtu ku meereysanayeen kubadaad moodiso inay xoog tahayo oo imika materna kubada kala casaan ahayd in la siiyo bay u qalmaayay Burco in la siiyo asluubta casaan la siiyo si loo kuma dhirino talaftigeeda ceeba badan baa garsoorka Soomaaliland dul hoganayay labada ciyaarada u dambeeyay waliba TDB wala la ciyaariyeen iyo tan gacan suxloonin dheera uu isticmaalay waa khalad kubada cagta inaad gacmahaaga kor u qaadaa
وليبا قف سبرين بروحوا عن قاد قضايا لسي يعني ولا سي ولا ها كان هرود لسي وصح وكوسع سنة لكن أمي قل مينين إنه سير وله أنتو قبتي وده هذا أم كبدنا لا تو إحنا قد بيدين تاعي قف كيو تشيفه أو وليبا عفماتك وبحر عفماتك سجود هكتي ناصرو ما من كدرود وسي بروح أو هريو مير كعسبة دقمة لسي كانتي معمول أي الحين yarta mkin geystay intay socotay galabta iyo waqtiyada ka horaysay waxa ahatay okay wa maatsantay horta waa su'aal muhiim ah iyada laftigeedo in oran karno dadko dhamo isweydiinayaan sama adiga laftigaaga dadka okay markeenu ka hadlayno in kooxahan kooxdan waxa ku ciyaaraysay magaca dawladda hoose burco in wuu arkayney burco nanta dib u wol la ciyaarayeen taageerayaashu gaadiday leeyihiin ba soo kaxaysteen markaas ay waliba shaq lagu xalibay مكان سيد دقة دائرة فولة ما أنت هرين وحكة برتان بهرت أحد اسمه ما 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 من كواحد أرنا إسا خلاف في مجال الكتشري أيوة عوار السكري هل كاسك كبير حبسامينه هل كاسك كود دقيق هذا كويس الناس رو عوار السكري من الجيل كده بقى الحراي ما من كسر كوي دة كاش إذا الخوص رش في جديد كيس وين ببيحية تاجري ما يركو جرون كأو تشوي ما أنت وتشوي ما أنت ورو تشوي حتى أرنا إسا صح صح دي اللي وجبه حنا موسى ما أنت هدو ما أنت موجة أهان لحد جرون كأ ولا قدري مرأي وتشوي inu joogay inaan joogin maanta lama kala arkin shaashadaada way luuda daawaneeyne sidoo kale halkan yasiin umar yara dadka abaabulay oo diray oo qaadiyo soo celinay taageerayaal burca maadaama dawladda hoose ee burca matelaysay dawladda hoose ee Soomaaliland oo dhan maayirku mu oranin wax alaali waxa arkaysay adigaaga una aan markaad ku qabsaday miyad arkaysay wuxuu dadka aan gaadiidka wadanin lagu qaado oo lagu soo celiyo min shaashadaha ka arkay marka maayirku mala 3 milyan loo dhiibay buu la gagabayo ma hayno een ada ku haysta nasrowe een Cabdikariin Axmed Moogeedey een Cabdirasaaq Maxamed Cabsi uu ka soo horeeyay in badan ka soo horeeyay xagga social media uu ka soo horeeyay maayirnimadu uu ka soo horeeyay taas bay dad been isweydiinayaan waxa ay ku kala horumareen labada maayir may la oran maayo shaxshaxdu waa loo dhashaa waxa adigu sameysatay ma hay waa loo dhashaa ma fahantay tiim isagu haduu ka jeefto ragga kale la midka ah maxay qaawo dirado hoose hiroobay kamaradu mar qabtay meel taagan waa runo uu ka furfuran yahay dhamaantood markaan ugu kaana ma aqaani kan kale imi ka tagay meesha baa qaan laakiin macnahe isdhexgalka dadka iyo sida dadka u kala xireen bay ku muujinaysaa si fiican okay ee Nasro bal yarti galata ee labada kooxood ee asluubta iyo dirado hoose digmada Barco bal isbarbardhig yar oo kooban ku sameeyay ni marka isbarbardhigo kubada cagta ee galabta sida wada ciyaarayeen ee nima kale dhaxdo asluubtu horta umay qalmeynin bartan in batata ba soo gaaran sidii markii hore baan sheegay waayo waa laga dhex fiicna waa laga difaac fiicna saddexda gool ee laga dhaliyay saddexda waxa laa qaladka difaacooda saddexda kubadoodna ma aheen kubada meel fog laga galaaday saddexda kubada lala galay bay hayeen marka kubad laga reebo iyagu waa khald intay sameeyeen bilifsoon oo ugu laaday goolwadooda kale wuu jilicsana laakiin dhamaan ninka sigiska uu ah iyo afarta difaaca iyo goolwadahoodu dhamaantoodba khasaare ahaayeen marka la eego burca loo eego sababtoo ah kubada tiktaka aba lala galay ila goolwadii baa loo jaray laga dhaliyay mid kale way wada istaageen kubadii saddexaad laga dhaliyo kale kubad cajiib ah baa dhamaantood way istaageen waxa eegayeen inta half side iyo waxba eegayeen maba eegayeen baynta ninki eegayeen baa kubada la daba mariyay kubad cajiib ah oo professional ah oo caalamka ka dhacda marka laftigoodu waxa baahan yahay in dib ugu noqdaan tababarka oo soo codkaya marka koobkan oo kala ciyaarayo looma dhaah baahna in dad noocan oo kala la keen marka furinta soo dirsa kooxdi asluubta meesha chel ma hae mar xarig bay u barteen kubad baa la ciyaaraya een way hayeen ugu dambeyntii waxaan ku jirnaa falaqeyntii inaan ku soo qaadanaynay een ciyaarta dhex martay galabta dawladda hoose degmada Burco iyo kooxda ciidanka asluubta ugu dambeyntii naasna maxaa laga baran karaa ciyaartii galabta dhex martay een labada kooxood oo kale horta een oo maatsan tahay een horta berbera way loo wada mahad celiya koobkas waa oranaya ee berbera intii ay meesha joogtay ee koobka lagu ciyaarayay maalmo bashalin soo fasaxday wax kale ma sameeyin maalintaana hawqa wanaagsan waa maalintaana hawqa wanaagsan laakiin wax rabshada iyo wax buuqa iyo wax tabaatiiga tuna lagama baran shinnida qurdeedu waa arin dad ugubku aho cadaw dalabtigeed waa laakiin farsamo baahido mar bay fakatay laakiin tii sonigar stadium kargisa waa isbaacsana maxaa loo yaabay ayaga kowdi meena badgeli ku soo noqotay noo badgeli soo noqotay marka arintaas horta berber waa lagu mahadcelinaya sidoo kale wax laga baranaya Burco inay u gudubtay kaalin kale oo horyaalka horyaalada Soomaaliland inay tahay ayaa laga baranay
oo ay wali ba xujo ka dhigtay garsoorka iyo wasaaradda iyo wali ba xiriirkii Soomaaliland ee aflagaadiyi ninka fiican leh hadoo kale sax waa aflagaadiyi marka isaga imka ay xujo ku tahay burca lagu gudban galata dib burca wuxuu ugu abaal gudii karan mayno burco boqol jeer bay ficilka ka jawaabtay oo tiri waa naga manihin manihin wax soo reebtay dib wal maanta final bay joogtay finalkii way qaaday sidaa ibir bay ku qaaday سيكون قدونسيني. برا واحد هذي فادي برع سبرتين. سبرتين ما ها ما دخلوك لفتي جيسة. إيه. وكه. عندنا ويانتا ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وقوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121